الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد قدوميها عبدور ياشا حلو رضا شرفت له والوضعين نضي صحافة دمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا كوباد وحانو ما هنغيا وساردي سو قد بسي شرعي غان يو قد كسو شقي يبا آد بأي أمها سيني رمتي وشرعي آدي آد أمهيمة ولحريرة قيب كم إذا حل كذا نقول كرا وربحين هل كان وأيام هو رأيك جوديين أي كسو جوديين قديك أنا وحي صار إني حبس يلا ضد كحرم أما ضد بدن وما أنت كدل من صلي جدي حفيس يلا وعن أقون ولا هين هفرح إذا الله مري شروع ذي حتى حنان كهذا لك حنان كهذا لك يقرا الله أي قرتو ذا كسو بندل هاين أقول أنا ولا هين أنا قبضان قرينه ayo sharciigan xaq wuxuu u siinayaa dawladdu xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareeno u doodo ay wakiishaan runtii aad buu muhiim yahay xilbanaada sharafta leh waxaan ka xusaynaa marka inay dareen gaar ah ay siiyaan aragtidooda ay ku biiriyaan lana fududeeyo insha Allah taala inta kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama wax laga bedelo ama maxaan ku raahday hal toosiyo oo ay u horeeyaan erayada qaarkood bishka koowaad qodobka labaad xarafka idman waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo u ogolaadeen gudiyada kaalmo sharciyeedka federaalka gobolka banaadir iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeedka waa iska sii qiiro toosin halkaas waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhigo meesha marka idinku waxay ahayday waxay tiraahdeen ogolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka federaalka dalka oo dhan ah heer state iyo maxaa ku raadaa heer federaal ba federaal baa la wada yahay laakiin dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan marka meeshaas inaad tiraahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysta ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleed xubinta ka ah dawladda federaalka iyo gobolka banaadir in uu bixiyo ayay in kugu ekeed slash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan qodobka labaad farqadiisa toddobaad beeshka labaad ayaduna xafiis kaalmo sharciyeed waxaa ku qoran xafiis kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir ee uu aasaasay guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka marka guddiyada hoos waxaan ka arki doonaa in mid walba heerkiisa uu u dhisanayo halkaana waxaa ka muuqata gobolka banaadir ee kaalmo sharciyeedka inay dawladda federaalka u dhisayso marka halkaas inaad badashaan oo qixitaankeeda aad ka dhigtaan xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka banaadir waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka uu aasaasay gobolka banaadir inaad ka tiraahdaan halkaas ayadana sida dowlad goboleedyadu xaq ugu leeyihiin inay aasaastaan xafiisyadooda kaalmo sharciyeedka inuuna banaan yihiin gobolka banaadir asigana sidoo kale inuu ahaado qodobada hoos aad ugu tagi doontaan sida kan federaalku ku dhismaayo iyo kan dowlad goboleedyadu siday ku dhismayaan gobolka banaadirna saan uu soo nahay dhammaan yacni inta badan hanaankaasuu raacayay eraybixinadii aan ku jirnaa weli qodobka labaad beeshka 12-aad markii la qeexayay laga hadlayay yacni farqooyinkiisa markay soo gaareen 11 guddiga waxaan qosanaya inay fiiriyaan beeshka 12-aad qodobka labaad farqooyinkaasay u socdeen markaad 11 maraysaa waa joojiseen oo micnaha lambar iskaad ka dayseen marka lambar iska farqooyinka qodobka labaad inaad dhammaystirtaan ilaa iyo waxay ku ekaanayaanan u malaynayaa ilaa iyo waxay gaarayaan 25 farqo waaye tirsiga 11 markay maraysa idinka istaagtay ayadana intaas ku kordhiya oo ka iloobina si xigashada ay u fududaato rug sharci meesha wareer badanaa ka taagan wasaaraddu waxay soo jeedisay rug sharci waxaa loola jeedaa rug sharci
ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya ardayda sharciga oo hoostaga kormeer qareenkaas iyo in laga shaqaalaysiin karo kaaliyaal qareen wax la fahmi kara aniga hadda kulli waa fahmi waayey marka si kasta u fiiriyay dhammaantiin waad fiirin kartaan waxa weeyaan waa qodobka labaad beeshka 12aad rug sharci marka la qeexayo guddiga ayaguna way isku dayeen inay si un u siiqeeyaan waxay soo qoreen waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya arday sharciga iyo kaaliyaal qareen meeshaas marka rug sharci in la qeexayaa ka cad waxaa la sheegay in jaamacadu halkan keenay ma garanayo laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in la yiraahdo waxaa loola jeedaa rug sharciyeed kasta oo haysata ogolaanshaha dowladda federaalka dowladda xubintaka federaalka iyo gobolka banaadir rug sharciyeed sidaasa loo yaqaana laakiin arrinka sida kale hadda meesha ku cad ama ku qoran waxa weeyaan micn ahaan waxay ka turjumaysa iyo micn ahaanba waxa weeyaan wax la fahmi kara maaha qodobka saddexaad farqadiisa lixaad beeshka lixaad waxaa ku qoran xeerkani siday wasaaraddu kusoo gudbisay xeerkani wuxuu iyo sida guddigaba siiqaday tooseen waa isleeyihiin waxayna leeyihiin xeerkani wuxuu ku salaysan yahay tixraac qodobada 82aad farqadiisa shanaad 34aad farqada afaraad shanaad 35aad iyo farqadiisa 8aad ee wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobada qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed ee 1963 iyo qodobka 14aad farqada 2aad xeer nidaamka garsoorka ee 1962 waxaan qabaa aniga farqadan in meesha laga saaro sababtuna waxay tahay waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey qodobka kale oo si kooban u qeexaya qodobkaasna wuxuu ahaa waxaan u sabaynayna waxa weeyaan sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku meel gaarka ayaa farqad kale sheegaysaa marka taasaa kaga kaftoon maadaama dastuurku dhammaystirmin wax ka bedel haddaad ku sheegteen wuxuu waafaqsan yahay dastuurku meel gaarka in lagu gaabsado ayaan soo jeedinayaa muhiimadda sharcigan qodobo badan oo teexaya ay jira oo dadku inay fahmaan ay tahay kaalma sharciyeedka asaasiga ama primary legal aidka waxaa la siinayaa cid kasta iyadoo aan loo eegayn dadka saboolka ah ama aan awoodin in ay iska bixiyaan adeega qareenka dhaqaalahooda awgiis waxaana ka mid ah bixinta talo sharci marka sharciga aad buu horta muhiim u yahay meelaha sare inaad ka toosisaan waan qabaa runtii aad iyo aadan u mahadsantihiin waxaa kaloo jira beeshka 13aad qodobka 10aad farqadiisa 3aad ruqsad ayaa meesha ku qoran oo ah dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalma sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan isla markaana haystaan ruqsad wasaaradda cadaaladda ee heerka ay ka howlgalayaan ruqsad waa kelmad kale oo af carabiga af soomaali markaan wayna carabiga aadi karnaa laakiin inta af soomaaliga kelmadda ku haysanno inaan af soomaaligeena qaadanno ruqsad waa ogolaansho marka inaan raahno dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalma sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan isla markaana ka haystaan ogolaanshiyo guddiga kaalma sharciyeedka dowladda federaalka ama dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka hadba meesha ay ka dhexaysa shaqada qodobka 15aad farqada 3aad xarafka sa ee beeshkan wuxuu sheegayaa sida uu ku dhismayo guddigan iyo meelahu ka imaanayo guddigan waxa weeyaan runtii xafiise waaweyn ayuu ka imaanayaa xafiisadana waxaa ka mid ah maadaama xafiisadaas uu ka imaanayo guddigan xafiisada waxaa ka mid ah la yidhi garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda
حبين كترسن وسارة عدالة حبين كترسن قريقان كجود دولة أو مجاعبة قريقان كجود حبين كصعطاء الرضا قرينا ذا جمهورية الفدرالية الصومالية حبين كترسن الرضا عن دولة أهين إن جي أويس كلوية كان كالمية كالم شرعية كان هرمود ككلية قانون ك إيو شريعة جامعة أمد الصومالية حبين كترسن إذا مدى أسلوبته حبين كصعطاء جدّي حق الإنسان كسرقال كصعطاء قيبته شرعية إبوليس مرك هالك سبحان وسق عتي حبين كصعطاء جدّي حق الإنسان كجدّي حق الإنسان كبرد سلو جدّي ينعد بومهم وياه مرك هدي للسوق أي نقطة وحين قل إنسان ويسكجر جدّي حق الإنسان كتر للسوق أي جدّي قارئ وحن بيهين وكم ذي aan gudiga madax bannaan ee garso gudiga garsoorka madax bannaan uu ka mid yahay waxaan ka noqday ahayd wali uu bismillaah yahay dadka maqan awgeey marka in farqo lagu daro xubnaha kale ee gudiga inta laga soo dhisay gudiga xuquuqul insaanka ah ayaa shaqada sii wadaaya soo jeedinaya oo loo xiyarnaanin inta gudigaas laga dhisay gudoomiye waxaan soo jeedinaynaa cid la socota malahan dadkuna waxaad maleysaa sharcigan muhiimad uu leeyahay inaysan garanayninba xilli baan sharafta xirafta asrigaysano aragtidii inuu ku biiriyo sharcigan aad buu muhiim u yahay marka gudiga marka xubnaha ku kala yimaanaya waxa lagu daray xubin ka socota gudiga waxa uu leeyahay sanka lagu daray qodob muhiim ah idina marka waxa way dad ugu dari kartaan gudoomiye qodob aad muhiim ah gudoomiye ugu harsana dad ugu dari kartaa ma santa baan daqiiqada hadana maysatay intaan fahsin karto ma xasan tahay iska dhaafaa